waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in arrimaha murunku jiro yahay arrin sharciyeed. Waruntii waanay asiibeen sida aan qabo, waana waxyaabaha maanta in suuqa laga xukumo aan u baahnayn aynu u celinno siday tahay. Marka anigu waxaan leeyahay dhinac walba taladu way taallaa. Siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, horena xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadii u kala dambeeyey talada Somaliland, ayaa maanta mar kale ka hadlay wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaarad ku aadan muranadii soo jiitamayay ee dhanka doorashooyinka. Waxaa la yidhaahdaa si xun wax u sheeg sixir ka daran. Somaliland muddo dheer bay jirtay, dhowr iyo soddon sannadood. Nidaamka aynu qaadanay waa nidaam dimuqraadi ah, waa nidaam ka samaysan dooda iyo wadahadalka iyo weliba muranka ka samaysan weeye. Waayo waxaa dadka loo fasaxay inuu afkiisa qof waliba wixii aan ka horimanin sharciyadda inuu ku hadlo. Waxyaabaha muxuu ahaayey u dambeeyey imika laga wada hadlayay Somaliland waxaa la socotaan guddidii u dambeeyey saaad i weydiisay, waxaan guddida ganacsatada ah. Waxyaabihii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in arrimaha murunku jiro yahay arrin sharciyeed. Waruntii waanay asiibeen sida aan qabo, waana waxyaabaha maanta in suuqa laga xukumo aan u baahnayn aynu u celinno siday tahay. Marka arrintaana waxaa ku shaqale golayaasha qaranka ee sharciga aynu u samaysanay, halkaas aynu ka wursi weynaa haddii la yidhaahdo wax inaga xumina ma jiraan. Waxna borosas bay marayaan, mar walbana horena way u dhici jirtay, dibna way u dhici doontaa in laga wada hadlo ama mararka qaarkood lagu murmo. Laakiin waxaan saadaalinayaa inay sida ugu qiimaha badan haddii la yidhaahdo si dhaqsa ay ugu dhammaato iyada oo raallisaarrintan. Waxaan u qaatay kaftan iyo muxuu ahaayey in hawsha lasii wado, odayguna sidaas uga jeeday, kaftan buu uga jeeday. Dhinac walbana maanta dalkeena ragga xukuma waa rag aynu dooranay, ragga mucaaridkana waa ragga doonaya mustaqbalka inay iyaguna majaraha u qabtaan. Marka anigu waxaan leeyahay dhinac walba taladu way taallaa, dhinac walba waa waajib. Wixii bini'aadamkuna yani basharku waa bashar, ama madaxweynaha ama guddoomiye ahaado. Marka in talada wanaagsan, taladuna ma aha ta suuqa la iska caayiyo makarafoonada, laakiin waxa weeyaan talada saxay inaad qofka marka aad la talinayso sida Ilaahay yidhi loola taliyo, oo muxuu ahaayey weliba si gaara loogu sheego waxyaabaha qofka aad u barayso inuu u baahan yahay inuu muxuu ahaayey uu maro ama uu ku socdo. Marka waxa weeyaan taladu horena way socotay, iminkana way socon doontaa. Cid tala diidaysaana haba yaraatee ma jirto, taasaan idinku bishaalaynaya. Xamse Xayid, wararka Laanta Afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.